dawladda waddanka Rwanda waxa ay ku marti qaadaysaa maalgashadayaasha baaritaanka saliidda waddankaasi Rwanda uu hodanka ku yahay. Dawladda waddanka Rwanda waxa ay rajaynaysaa inay ku soo biirto goobaha saliidda soo saara ee dunida. Magaalada lagu magacaabo Kigali waxa ay ka fikiraysaa inay ka shaqeyso shirkadaha shidaalka iyo gaaska soo saara, gaar ahaan sahaminta saliidda ee goobaha lagu magacaabo Kivu Lake. Sida laga soo xigtay agaasimaha guud ee xafiiska khayraadka dabiiciga, ninka lagu magacaabo Francis Katare, waddanka Rwanda waxa uu fuliyay tijaabooyinkii ugu horreeyay ee lagu qodayo ceelasha saliidda ee goobta lagu magacaabo Kivu Lake, ayuu yidhi mar uu la hadlayay Bloomberg. Waa markii labaad ee si taxane ah loo tijaabinayo waqti xaadirkan qodista ceelasha saliidda oo qabyo ahaatan, taasoo dawladda waddanka Rwanda ay ku doonayso inay ku marti qaado maalgashadayaasha gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan inay maalgashadaan. Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha guud ee macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee waddankaasi Rwanda ayaa waxa uu sheegay in waddanku uu go'aan ka qaadan doono arrintan dhammaadka sanadkan. Waddankaasi Rwanda waxa uu horey uga soo saaray halkaasi 6.5 milyan oo litir oo saliida. Sidoo kale, dawladda waddanka Rwanda oo kala soo degta badda waddankaasi sahayda alaabada beeraha sida beeraha kafeyga iyo dalxiiska ayaa haddana waxa ay doonaysaa inay ballaariso ilaha uu dakhligu ka soo galo iyada oo loo adeegsanayo waxyaabo kala duwan. Sida laga soo xigtay hay'adda tirakoobka ee waddanka Rwanda, shirkadaha wax soo saarku waxa ay ka dhigan yihiin 2% wax soo saarka gudaha dalka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco. Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee waddankaasi Congo ayaa ku hanjabtay in tallaabo caalami ah ay ka qaadi doonto waddankaasi Angola dhowaan, waxaana lagu eedeeyay waddankaasi rabshado in laga saaro 200,000 oo tahriibayaal sharci darro ah oo ka soo jeeda waddanka dariska la ah ee galbeedka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Leonard Shi Okitundu, ayaa shir saxaafadeed ka sheegay magaalada caasimadda ah ee Kinshasa in waddanka Angola ay dhowaan fulin doonto baaritaan ballaaran si loo helo cidda mas-uulka ka ah falalkaasi la tuhunsan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin, xukuumadda waddanka Congo waxaa waajib ku ah in arrinta ay u gudbiso hay'adaha ku habboon. Sidaasi waxa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Leonard Shi Okitundu, isaga oo intaasi ku daray in dalkiisu uusan u jixinjixi doonin in si naxariis darro ah looga saaro dadkaasi goobaha. Tan iyo bilowgii bishan, waddanka Angola ayaa eryay qiyaastii 200,000 oo reer Congo ah oo si qarsoodi ah ugu noolaa, baa la yidhi gobolka waqooyiga ee lagu magacaabo Lunda Noorte oo dhaca xuduudda waddankaasi Congo. Qaar ka mid ah 30,000 oo si xun uga soo baxay dalka ayaa haddana la sheegayaa in qaar ka mid ah la dilay, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada ee waddankaasi Congo ee uu hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi Yusuf Kabila. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.